Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi waxaan sameysanaynaa maanta in kastar ama lamaniyad qofka sidii u yaqaano oo macaan badan oo haraatire ah aan sameysanaynaa. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe ii saar, like iyo share iyo comment kana waa noo muhiim. Waa xagiina insha Allah aan isla socono. haddana saa u sameysan lahayna falkeeda gelina insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa digsiga soo qaadanaynaa waxaa ku shubanaynaa caano 3 bakeeri caano aan ku shubanaynaa. marka ana qiyaasta aan rabaa 3 bakeeri adii wixii aad rabtaa ku shuban kartaa inta qiyaastaada adii aad rabtid. hadaa rabto 1 bakeeri aad karsan kartaa, hadaa rabto 2 bakeeri, hadaa rabto digsiga dhan aad buuxsan kartaa. marka 3 bakeeri aan ku shubanay. meeshaasna waxaan ku shubanay koob sokor iyo caano budo adii 3 qaado iyo wax yar oo caano budo aan soo qaatay. marka heel shiidan aan ku darsanayaa. hadaa rabto vanilla ku darsan kartaa laakiin ani heelka shiidan isticmaalay. marka heelkaas aan isticmaalayaa kaasa intaas aan ku darsanayaa. marka wada isla socono. intaana si fiican iskugu soo walaaqaynaa. marka iskugu soo walaaqno insha Allah markaas dabkaan saaranaynaa haduu Alla idmo. dabkaan saaranaynaa markaan isku soo walaaqantaan kastartaan ku darsanaynaa. markaan kastarta ku darno baa waxaa sameynaynaa insha Allah aan dabka saaranaynaa. waxaa ku darsan kastartaana isticmaalaynaa anaga. ani kastartaana isticmaalaya 3 qaado oo kastar aan ku darsanayaa haduu Alla idmo. 3 qaadaan ku darsanayaa. marka adiga waa ka badsan kartaa waa ka yareysan kartaa hadii qiyaasta adii aad karsanaysa ku xiran tahay. digsi buuxa karsan kartaa wax yariis karsan kartaa laakiin ani intaana hadda aan karsaday 3 qaado way igu filan tahay. marka isla socono. markaas intaas u walaaqo waxaa saarayaa marka dabka gaaska saarayaa waa soo karinayaa insha Allah. saana u walaaqay marka walaaq marka dhaafaysid marka dabka saarto. dabka saarna dawaakana saana u walaaqdo waa walaaqa iyo marka joojinaysid gacanta. saana u waday way soo adkaanaya taa soo adkaatay. marka saana ku wadayna. saana ku wadayna. hadda waa soo karinay way kartay sidaana inoogu soo baxday marka soofti caraf macaan wayna noo soo kartay insha Allah. waalasheena soo diyaarsanaynaa oo ku shubanaynaa. marka isla socod wanaagsan. saxaabada channelka subscribe iyo dhaha share like comment. haddana waalasheena soo qaadanaynaa ku shubanaynaa. koobkaasaan soo qaatay si aan ugu yareeyo hadii aan ku shubo qaadada aan kusoo qaado wuxuu noqonayaa meel iga daadanaya. marka koobkaas aan u isticmaalayaa aan kusoo shubayaa oo ku sii gidinayaa. marka inuu waalish ku halaaban diidaya ma dhulka iyo qaadada iga daadiso.
marka aan isla soconno insha allah. Saasaan kusoo dhameeyey. Looskaan hadda ku saaraya oo sharaxaad ka dhigaya. marka looskaa ku sharaxayna insha allah. looska saasaa ugu soo dhameynay. markaas waxaa soo qaatay loos kale oo soo tumay. haddaan shiido wuxuu iga noqonayaa budo zaa'id ah. ma rabo inuu iga budoobo. midkaas yarka oo qururaca camal ah waxaan rabaa saa inaan ugu shushubo geesihiisa. saas camal wareegaas camal ugu shubaa. saasaa kusoo dhameynaa marka asaga dhan. marka sidaasaa kusoo dhameyneynaa. isla soconno. kaasaasaan kusoo dhameeyey. inta hartaan ku celcelinaya meelaha banaan iyo dhag aan ku siinaya asaga dhan aan ku celcelinaya. sidaasuu noogu soo baxa quruxda badan. marka waa qaadanaynaa fridge-kaa gashanayna insha allah. waa qaadaynaa fridge-kaa gashanaynaa. after fridge waxaa hadda ku darsanaynaa karameel yar waaye. karameelka marka anaa rabo oo dhadhan yar inuu ii siiyo aan ugu doortay. marka insha allah daarta waa ku darsan kartaa, daarta waa iska dhaafi kartaa. waa kan anagoo fridge ka soo bixinay. aad bay usoo qabowday. 2 saacadood ay fridge ku jirtay. sidaasay usoo qabowday. lagama sheekeyn karo. waa casriyo. waa aftar casho. waa aftar afur. xilligaa rabta aa cuni kartaa. xilli ay diideysa ma lahan. laakiin sidaa u sameyso oo wax yaroo macaan. marka biyana ma aha. wax adeeg iyo wax qaab darana ma aha. sidaas ayaad kusoo saasay noogu dhantahay. saxaabey shartii like subscribe ka naga iloobina xagiina waaye. insha allah khayr badan.